labada xisbi mucaarad ee u ciidiyo wadani ayaa maanta qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii xal looga gaari lahaa muranka hareeraha iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu ka cudur daartay inuu kala diro xubnaha komishanka doorashooyinka, waxaana uu sheegay in labada xisbi ee u cidiyo wadani ay yeelan doonaan shirar joogta ah oo ay arrintaasi kaga wada hadlayaan. Waxaa ka warqabteen guddigii dhexdhexaadinta ee saddexda xisbi iyo madaxweynaha go'aamayna soo saareen 16-kii bishii 2-aad. Go'aankaana sidaa ka warqabteen saddexda xisbiba way aqbaleen. Labada xisbi waxay aqbaleen gogashii madaxweynuhu u fidiyey, waxaanay isugu yimaadeen kulankii koowaad. Kulankaa koowaad madaxweynaha iyo labada guddoomiye ay isla qaateen waxa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood. Waxaan ka wada hadalay sidii loo fulin lahaa fadhigii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga, soo celinta komishankii hore, iyo muddeynta xilliga doorashada oan ka dambeyn 2020. Maalinta kuwad waxaan ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore. Waxaanan usoo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009 ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay sacsilaan. 48 saacadood kadib waana soo nimid. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in hawlo jiray awgooda carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi waqtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawsha kala dirista loo soo dhameeyo, hawlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo markaas. Maanta waxaan isugu nimid kulankii saddexaad oo bishu 13-ka January madaxtooyada. Waxaa xushmadaha ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada maanta. Madaxweynuhu waxaan ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaahadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga. Arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu wuxuu yahay inaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay u qabsoonto doorashooyin waqtiga ugu degdeg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda inay iscasilaan. Baanu ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay ula soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta beesha caalamka shacabiga Soomaaliland inay doorka ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waa kale oo ugu dambeyn labada xisbi isla qaateen inay isugu yimaan doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirka u qaadi doonaan. Xariir Koosaari iyo Axmed Qani, Telefishinka Star, Hargeysa.